halkan waa dugsiga sare ee Hodan Naaleeye. Waxaa horey loo dhigi jiray Van Secondary School oo markaasii loogu magac daray Benjamin Van ninkii la dhigi jiray. Balse dadka madowga ah ayaa dalbaday in magaca laga bedelo maadaama sida ay sheegeen ninka iskuulka lagu magacaabi jiray ee Van oo ku lug lahaa gumaysiga dadka madow qarnigii 18aad. In qof muslim ah, Soomaali ah, madow ah oo soo galooti ahaa loogu magac daro iskuul ku yaala dalkan Kanada oo kale ayaa dad badan u arka mid dhiirigelin u noqon karta dhalinyarada laga tiri badan yahay, gaar ahaan kuwa Soomaalida ah. Arrintan ayaa la sheegay inay dhalinyarada ay ku dhiirigelinayso inay meel iska soo saaraan iyagoo og in wax ay qabtaan lagu abaalmarin doono. Guddiga iskuulka ayaa badankood isku raacay in magaca loo beddelo Hodan Naaleeye, inkastoo laba ka mid ah guddiga iskuulku ay ka hor yimaadeen in magaca laga beddelo oo loo beddelo Hodan Naaleeye. Haddana markii dambe dadka deegaanka oo cod laga qaaday ayaa in ka badan 240% waxa ay u codeeyeen in iskuulka loogu magac daro Allahu naxariistee Hodan Naaleeye. Kadib kulan ay yeesheen guddiga iskuulka ee York ayaa markaasi waxa ay badankood u codeeyeen in la raaco talada iyo codka ay dadka deegaanka soo jeediyeen, isla markaana iskuulka loogu magac daro Allahu naxariistee Hodan Naaleeye. Qoyska Allaha u naxariistay Hodan Naaleeye ayaa sheegay inay aad ugu farxeen markii ay maqleen in iskuulka loogu magac daray Hodan Naaleeye. Sahra Naaleeye iyo Amaal Naaleeye oo aan wareysan ayaa cabiraya dareenkooda. Waa mahadsanta walaal. Waxaa inooga sheekaysaa iskuulkan iyo qaab ahaan walaasha loogu magac daray, dareen noocee ku siinaya? Waa runtii iskuulkan markii hore waxaa la oran jiray Vaughan Secondary High School. Ishmacna ninka meeshan lagu magac daray wuxuu ahaa nin dadka deemadow dad madow buu gumaysan jiray. Wuxuu dadka reer madowga waa inaynan la siinno taqaana freedom buu lahaa. Dadka madow ee magaaladan degan aad iyo aad bay u doodeen. Waxay warqaday qoreen, way xoogaa dadkii iskuulka haystay bay la hadleen. Waxay dhaheen caruurta iyadu waan rabno inay iskuul nin dadka madow gumaysan jiray inay aadaan. Waa taqaanaa Kanadana iyo Mareykanka waxaa ka socday bahal la dhaho like Black Lives Matter. Dadka madow noloshooda way muhiim way badan tahay. Sababtaas kabacdi waxaa dhacday dadkii iskuulka maamulayay way dhaheen haye waa dhageysanaynaa waxaad leedihiin. So waxay sameeyeen magacii bay ka bedeleen meesha. Kabacdina waxaa dhacday magac cusub waa inaan doorano. Sheekadaas markay bilaabatay dadkii madow way xagga degnaa. Saddex dumar ayaa meesha jiray oo aad iyo aad u dooday in walaashay Hodan Naaleeye iskuulkan lagu magac daro. Famil ahaan markii aad maqasheen in walaasha magaca iskuulkan loo bixiyey maxaad dareenteen? Runtii anigu markaan sheekada maqlay inay magacaan dareenteen aad iyo aad baan u faraxsanaa. Hooyada iyo aabahay aad iyo aad bay u faraxsan yihiin. Hooyaday way ooyday, walaashay waa taqaana Hodan Naaleeye iyadoo yar bay naga dhimatay, Ilaah u naxariistee. Hadda waan ognahay in ilaa yeelo magaceedii inuu iskuulkan dee magacii inuu noolaan doono insha allah. Waxaan rajaynaynaa in ilow yeelo dadka dhalinyarta iskuulkan taga inay ogaadaan qofkay ahayd, waxay ka shaqayn jirtay, siday aad iyo aad u jecleed dadkeedii Soomaalinimada, inay waddankii Soomaaliya inay horumar u rabtay. Wallaahi waan aad iyo aad faraxsanahay. Maxaad u rajaynaysaa dadka dhalinyarada ah ee Hodan oo kale ah amba shaqooyinkan mihnada ay isla qaybsan jiraan oo kale, maxaad u rajaynaysaa ambaad kula talinaysaa? Runtii haddaan dhalinyarada iskuulkan degta oo waddanka Canada jooga, waxaan u rajayn doonaa inay horumaraan, inay waxbartaan, inay hadday insha allah hadday rabaan inay waddankoodii ku noqdaan, inay ka shaqeeyaan waddankoodii. Anigu dee anoo yar baan waddanka nimi. Runtii haddaan kuu sheego, iskuulkan tagi jiray qof Soomaaliya magacood kuma qornayn. Anigu waxaan ka rajayn doonaa hadday Soomaaliya caruurtooda xagga yimaadaan inay aad iyo aad ku faraxtiraan qof Soomaaliya ayaa iskuulka laga magaceeda ka qoran.
aruurtan iskuulkan dhiganaya sawirka ay hore u bixi jiray iyo sawirka maanta oo walaashaal oo ah magacayda halkan lagu xiray maxaa is dhigi kartaa dareenku bixinay farq weyn baa u dhaxeeya maadaama iskuulku uu ahaa magac nin oo cunsuri ahaa haddana ay tahay gabadh madow oo muslimada oo xijaabiya alxamdulilah difran weyn baa u dhaxeeya walaal magaca maxamed cumar caydiid baa la yidhahda aniga maxamed cumar caydiid waxaad degan tahay magaaladan soomaa magaaladanaan deganahay foon ee iskuulku ku yaallo waxaad ii sheegtay amba aan ku maqalqabaa saddex ka mid a caruurtaada inay iskuulkan dhiga jireen bal maanta oo loo bixiyey gabadheennii wanaagsaneyd ee Hodan Naaleeye iyo magacii hore loo odhan jiray bal faahfaahinka bixi magaca horey loo odhan jiray wuxuu ahaa nin la odhan jiray foon oo nin ingiriis ahaa oo ka baacmisteri jiray dadka ganacsiga dadka ka baacmisteri jiray ayaa loogu magac daray maantana waxaa loogu magac daray Hodan Naaleeye marka waa isbeddel weyn waxay ku tusinaysaa kanadadii shalay iyo kanadada maanta waa marka waa arrin maaragtay aada iyo aada u kala duwan waxaa kaleen aada uga xumay markaan dhinac ka eego Hodan waxay ahaan jirtay ruux dadka kanadiyaanka a tusa wanaagga Soomaalida oo maaragtay ama ha noqoto waxay ka soo horjeedi jirtay muuqaalka laga bixinayo Soomaalida ee caruur saaqiday iyo kuwa daragsama wax noocaasoo kale hadii jeer iyadu kuwa guulaystay kuwa meel maray waxaasay muujin jirtay marka xataa Soomaaliya muuqaaladan ka imanaya ku ka duwan inay ka soo bixiso ayay shaqadeedu ahayd oo u tagtay waxaan ka xumahay kuwii dilay ma oga inay gaaladii ay warka iyadu siinaysay mid ka duwan iyagu ay siinayaan waxaan markaa ilaahay iyada iyo wixii kale muslimiin ah ee maaragtay gardarro lagu dilayba jannatul firdows ha geeyo marka annaga dadka iyaga soomaalida ah muslimiinta ah madowga ah ee intan degan waayo intuba way degan yihiin ha lagaga badnaado meesha waxa weeyaan muslimiin baa degan waxaa degan dad madow ah waxaa degan soomaali marka intaaba waxay u tahay wax weyn bay u tahay oo maaragtay waxaanu hadda fiil garaynaynaa inaanu nahay waddankan markii hore waraaqahan bay noogu taalay laakiin minka inaanu qayb ka mida nahay ayay na tusinaysaa marka waxa weyaan aad baanu arrintaa ugu faraxsannahay sidoo walaalkeen sheegay saddex caruur oo aan dhalay ayaa iskuulkan ka baxday marka aniga attachment ama yacni maaragtay waan dareemayaa maaragtay xidhiidh ayaan la leeyahay oo caruurteyda ayaa maaragtay wax ku baratay markii dambena jaamacada sii gashay marka waxa weeyaan waa dareenkaas ay Soomaali kasta iyo madow kasta iyo muslim kasta meeshan deegaanay uu muujinaya waxaan rabaa in mid ayn inaynaan ka boodin oon u mahadnaqno dadka kanadiyaanka ah oo waayo eriyadan dadka deegaanay waxay u badan yihiin dadka caddaanka ah marka iyagoo dadkaa u badan oo maaragtay ay muslimiinta iyo soomaalida iyo madowguba ay aada ugu yar yihiin inay intay doodaan ay go-aan ku gaadhaan inay iskuulkii u bixiyaan Hodan Naaleeye waa inaynu iyagana laftigooda ugu mahadnaqno in isbeddelka kanada ku dhacay ay iyaguna ka mid yihiin qoyska Hodan Naaleeye ayaa sanooyin badan degan dalkan kanada balse Hodan Allaha u naxariiste waxa ay dib ugu laabatay soomaaliya si ay ugu qayb qaadato horumarinta bulshada iyo u ololeynta nabadda iyadoo qurbajoogta ku dhiirigelin jirtay inay ku soo laabtaan dalkooda hooyo ee Soomaaliya Allaha u naxariistee Hodan Naaleeye u wehliyasayeed ayaa ka mid ahaa dad kor u dhaafaya 26 qofood oo lagu dilay weerar lagu qaaday hotelka cascasay ee ku yaalla magaalada Kismaayo sanadka markuu ahaa 2019 bulshada Soomaalida ee gobolka Ontario iyo guud ahaan dalkan Canada ayaa soo dhaweeyay in iskuulka loogu magac daro Allah u naxariiste Hodan Naaleeye hadaba qaar ka mid ah bulshada oo lala hadlay oo isugu jira siyaasiyiin fanaaniin suxufiyiin iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa ka hadlaya galabta waxaa halkan nagu soo booqday mahad carabay
runtii ah nin wariye weyn ah oo halkan Soomaalidana runtii shaqo badan oo muhiim u haya markii ugu horeysay mahad waan kaaga celinayaa boqoshada xafiiska aad nagu soo booqatay markii xigana magacaygu waxa la yiraahdaa Faisal Xasan waxaan ahay xildhibaanka xaafada York South Weston xaafadan maaragtay baarlamaankeeda gobolka Ontario maanta halkan waxaan doonayaa inaan dhowr erey aan ka ilaado arinta iskuulka Benjamin Vaughan oo ahaa nin hore u lahaan jiray slave owner oo kana tirsanaan jiray baarlamaanka Ingiriiska dad badan oo madawna lahaan jiray iskuulkaas oo in badan magaciisa halkan magaalada Vaughan loogu magac daray ayaa maaragtay magacii laga bedelay waxaana magacii lagu bedelay Hodan Naaleeye oo ahayd gabadha Somali Canadiana oo runtii shaqo badan halkan community-geena kor u qaadista maaragtay afkeena iyo dhaqankeena iyo xuquuqda dumarkaba iyo dhalinyaradaba aad uga shaqeysay nasiib darrana nafteeda ku weeyday dadka gacan daran ay ku dileen wadanka Soomaaliya arintan runtii ahayd arin dagaal weyn loo galay qoomiyada kala gidsan oo khaasatan dadkii badankoodii deganaa xaafadu waxay go'aansadeen in iskuulka laga bedelo magaca Benjamin Vaughan oo loo bedelo Hodan Naaleeye iskuulkan oo runtii qayb ka qaadanaya in la saxo taariikhdii khaldanayd runtii maaragtay ku dhisnayd cadaalad darro iyo maaragtay in la adoonsado dadka madow ninkaas oo runtii maaragtay magaciisu in badan uu ku yaalay waxaan u mahadcelinayaa dhamaan qoomiyadaha kala gidsan qoomiyada maaragtay Canadianka oo dhan beesha Jewish community-ga dhamaan dadka madowga ah iyo dadka hor socodka oo dhan oo arintan qayb lahaad la ka qaatay sidii maaragtay iskuulka magaciisa oo runtii ahaa mid taariikh madow lagu bedelo iftiin kaas oo runtii maaragtay anagana sharaf noo ah hadaan nahay qoomiyadda Soomaalida Hodan Naaleeyana ka tirsanayd bulshada khaas ahaan in badan deganayd xaafadda Vaughan iskuulkaas oo noqonaya iskuulkii ugu horeeyay ee dugsi sare ah ee xaafadda Vaughan loogu magac daro qof madow oo haddana ah muslim oo haddana ah Soomaali marka taasna mahad waxa noo tahay in maaragtay farxad weyn runtiina ku faraxsanahay in dhiirigelin weyn ay siiso hablahena yaryar iyo maaragtay wiilashena yaryar laftigoodaba oo maaragtay ay noqoto mid magaranaysa ay aanu aad ugu dabaaldegno una soo dhaweyno marka aniga khaasatan anigu ah xildhibaankiina iyo dhamaan Black Caucus-ka New Democratic Party-ga gobolka Ontario qayb lahaad la ayaanu ka qaadanay warqadana waan u qornay in iskuulka magaciisa go'aankii shacabka xaafadda Vaughan go'aankii ay qaateen in la raaco markii dambana golaha iskuulku waxa uu go'aamiyay taladii shacabka iyo bulshada iyo xaafadda Vaughan in iskuulka magaciisa uu noqdo Hodan Naaleeye lagana bedelo Benjamin Vaughan oo runtii ahaa nin maaragtay dhalashadiisu ahayd Ingiriis oo haddana maaragtay baarlamaanka Ingiriiskana ku jiri jiray dadka madowna maaragtay lahaan jiray oo ahaa slave owner runtii waxaan filaynaa markaas taariikhda mugdiga ah in lagu bedelo midas iftiinka ah waxay noo tahay farxad iyo reenreen waxaan leenahay walaasheen Hodan Naaleeyana Allah u naxariisto gacanka xaq daran ayaa nafteeda iyadoo uur ah xamila ah iyo odagaydiiba dishay dad kale oo anigu ka garanayo maaragtay mahad Cabdullaahi Guuleed oo maaragtay isagoo yar aan garanayo mahad iyo maxamed iyo dhamaan Guuleed gurgurte maaragtay wiilkiisa laftigiisa ku geeriyooda Allah u naxariisto marka dabcan waxa aan maaragtay aan runtii mahado aan kaaga mahad celinayaa documentary-gan aad sameynaysid oo ah mid runtii taariikhiya taana waxaan doonaynaa in maaragtay Hodan gacan xaq daran ayaa dishay laakiin waxa weeyaan taariikhdeeda iyo magaceedu waa aynu xusuusnaan doonaa dhalinyarada iskuulkaas dhigatana waa ay ogaan doonaan qofka ay Hodan Naaleeye ay tahay marka waxaan kugu mahad celinayaa mar kale mahad sida maaragtay geesinimada leh ee sharafta leh ee aad maaragtay galabta nagu soo booqatay ee aadna noo ogolaatay inaan maaragtay dhowr erey aan ka idhaahdo Benjamin Vaughan oo ahaa nin maaragtay taariikh madow ku leh wadankan iyo Hodan Naaleeye oo runtii ah maaragtay rajo iyo iftiin hor leh oo maaragtay dhalinyaradeena yaryar khaasatan gabdheena ay ku faani karaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا وأكوها الله مجا عيسين محمد حسين جوكتنا ترانو كندا. كمونتي مجا عيسو حالي رادا وستن فيلج سينير سنتر وحيفرن كمونتي سينير كأنكو بحينا وستن ولورنس إيريا بدكي يقانا يقان كندا ترانو وحان مانتا مهد وين إيه أن أم هاد علنا يا مهد ومانتا أبرتون نتيجة جانس كان إسيه إن أنك هادلو وحان آدي آد أغفر أحسن هاي قبضينا qaaliga ah oo community-ga Soomaalida qaaliga ku ah Hodan Naaleeye oo Allah uu naxariisto jannada firdowsa Allah geeyo waxaan ku aan aad iyo aad u mahadcelinaya iskuulka lagu magac daray ee Canada Toronto ku yaalo waxaan iskuulka lagu magacaabay Hodan Naaleeye aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama wadankan Canada gabar Soomaaliyeed oo madaw ah oo muslim ah oo xijaaban lagu magacaabo iskuulka aad iyo aad ay farxad noogu tahay magacna way noo tahay Soomaalinahay qaasatan Hodan Naaleeye aniga laftirkayga geerideeda aad iyo aad ay ii taabanaysaa ilaa waxaan ugu baraya jannad firdowso gabar qaali nagu ah community Soomaaliyeed ma qaali ku ahayd waxaan idin leeyahay aad iyo aadan ugu hambalyeynayaa iskuulka loogu magac daray Hodan Naaleeye secondary school oo bismillaahi raxmaan raxiim markii hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay oo mahadaan siiyay ee caafimaadkan taaniyan waxaan leeyahay mahad oo wareysigan iga qaadaysid een mahadow ma mahadsantahay fursada aad na siisay yani ani adiga yani muddo isla shaqeynayna ma sha Allah een waxaan leeyahay een iskoolka lagu magac daray ee secondary school ka oo van een Benjamin la dhahayo een dadka ku magacaabay een walaasheena Hodan Naaleeye Ilaahay u naxariisto naxariistii janna Allah siiyo waxaan leeyahay markii hore yani wax fiican ay sameeyeen gabar aan yani isku dhaqan isku diin isku wadan aan ka soo jeedno oo lagu magacaabo iskoolkaas wax farxad ayna gelisay anagoo dhan yani hadaan Soomaalinahay iyo hadaan madawnahay aan wadankan aan ku noolnahay een wax fiican ay sameeyeen horumar gabar waxay ahayd aad howlkar u ahayd een oobkeedana aad u fiicnaa rajadeeda oo yani niyadeeda aad u fiicnaa waa gabar ka shaqeyn jirtay een dhaqanka iyo dumarka horumarkooda iyo Soomaaliya oo dhan iyo qof walba oo ay la shaqeynayso qof dabeecad yani aad u fiican ahayd Ilaahay oo naxariisto walaasheena Hodan Naaleeye waxaan u mahadcelinaa dadka iskoolkaas ku magacaabay iskoolka la oran jiray van secondary school hore la oran jiray oo haddana lagu magacaabay Hodan Naaleeye waxaan leeyahay dadka ku magacaabay ama dadka soo xasuustay ama dadka ra'yigan keenay waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin yani haddaan community-ga Soomaalinahay yani wax fiican ayay sameeyeen maadaama aan anagana aan saxaafadda iskalmid ahaan jirnay iyada oo dhowr jeer studio-ha aan muddo yani waxa aan isla shaqeynay gabartaas yani gabar fiican oo dabeecadeedna aad u fiican ilaa uu naxariisto waqtigeedana uu dhammaad qof walbana uu u socdaa meeshaas yani meel yani laga maarmayo maahan marka waxaan leeyahay dadka soo xasuusta waa mahadsan yihiin magacaygu waa axmed xaaji cilmi guure maamulaha shabakada internetka hiiraan online runtii aad iyo aad ayay ii farxad gelisay markaan maqlay in Hodan Naaleeye oo baahda saxaafadda kanadana aan ku wada jirnay muddo dheerna aan isla qaanay in lagu magacaabay dugsiga sare ee ku yaalla magaalada Toronto. Magacaabitaankaas runtii kuma imaan sahal, waad garan kartaan nin taariikh dheer ku leh dalkan Canada, taariikhdaas ku leeybo markii la sii baarinayo inay noqoto taariikh aan saa u wanaagsanayn, kuna magacaaban xaafadan oo ku taallo magaalada Toronto. In magacii laga bedelo oo dugsigaas lagu magacaabo Hodan Naaleeye runtii wax sahlan maaha. Hodan wadankan waxay ku timid qaxootinimo, nolosheeda halkaas ayay kasoo dhistay. Anigii Hodan waxaan isnaqaanaa muddo hadda ka badan 9 sano. Waxaan markii ugu horreysay ku kulanay magaalada Toronto ayada iyo Allah u naxariisto Saade Cali oo markaa labadeeduba u socday meesha la yiraahdo xarada la yiraahdo dhab halkaas oo ay ka wadeen arrin sababal ah. Intaa wixii ka dambeeyey aniga iyo Hodan Naaleeye aad iyo aad ayaan isugu dhoweyn,
قارهان مركي أي بلاود مشروع أي مجعل هاي إنتجريشن تي في رنتي هيران أونلاين قيب لحد لأي كقاتن إني هذا نالي ككلميات المشروع عس أو إنتجريشن تي في لجارسيو سومالي إنتي ذكره ما دام هيران أونلاين ضد بدن يكحرناين إنتجريشن تي في وهو نقضي برنامج very successful هذا نالي يكسو عم بحدي قعدت أي كويسي إلى إنتي كجيريوت هذا أنا وورك أنسي بدينين محان هذا نالي هذانا هي جاليدة رير كندا محان هذا نالي كحسو سكرنا أنا وحاجة فكرة إن هذا نالي وكجيريوتي مجال هذا كسمايو قبر يديني وكيا المجال هذا كسمايو إن عن محوها فونديشن أسمينه إن دوكسي هنقول دوكسي سارة دوكسي هاسي أما دوكسي ده هم يتكون ربع هذا إن دوكسي كم عاماً هذا النالي لقى أبابلو مجال هذا كسمايو أنا تاسع تلاقيه وأنا حسوس أنا دانا هير كندا أنا كحسوس دارنا هذا النالي الله نحرسه هذا الكي أنت سامك سو جب جبينا وأنا وين محسنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه أتبان قوم هذه علم هذه عربو ما أنت ماشى نقوم مرتقاضي. أنا جو قدوميها أورك تودي ما جايقون وياي. عبد الله يوسف سالس سعطان. لما ميل بعد مدة سومالي ذا جوكتان ما أنت وحن هل كان عن عندي كذا لنا خصوصية عن ربنا نادي خصوصينا وآه. نسلم مركان مقالة كنا والله هي مقالة ترونو. أي كمون تيجي دجنا. aya waxa go'aan ku gaareen maxafada la yiraahdo Vaughan City in lagu magacdaro high school ku yaal ismaan xafada oo la yiraahdo high school Vaughan City markii ay aad u uga doodeen dadkii deganaamadoogi iyo Jewish community aad uga doodeen in laga bedelo magacaas oo aha nin asagu aha dadkii waagi hore slave ka aha marka magacaas waa laga dhidhiyay marka waxaa la isku gaaray go'aan ah in oo la qaatay in lagu magacdaro walaasheen Allah u naxariisto Hodan Naaleeye iskuulka waxaa lagu magacdaray Hodan Naaleeye secondary school een barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay aan halkan ugu yimid aan ugu hambalyeeyo family-kii oo ay gabadha ay ka dhalatay oo ahaa Amaal Naaleeye iyo reerkii oo dhan waxaan halkan ugu hambalyeeynaa all Somali oo dhan magacaas oo aan wada leenahay oo iskuulka gabadha lagu magacdaray jaaliyada Soomaalida ku nool ee dalka Canada meelba ay joogan way u hambalyeynayaan anigoo ku hadlaya magaca ururka isboortiga ee Soomaaliyeed gaar ahaan ururka Today waxaan leenahay hambalyo maad arabo wa maasanta assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh waxaan u mahadcelinayaa marka koobaad mahad arabo oo igu casumay documentary-gan loogu talagalay in lagu xasuusto walaashii Hodan Naaleeye markii laga soo tago xasuustaas walaasheen aan ku xasuusanayno waxa farxad u ah umada Soomaaliyeed oo ay Hodan Naaleeye ka baxday iyo dhamaan reer Naaleeye family-goodaba in Hodan Naaleeye magaceedii loogu magacdaro secondary school ku yaala magaalada Toronto oo awal loogu magacdaray nin dadka madawga slave ka dhigan jiray waxa hambalyo aan la soo koobi karin dhammaan ummada Soomaaliyeed hawada u soo marinaya aniga ku hadlaya magacayga iyo magaca fanaaniinta North America in ay sharaf iyo karaamo iyo cizi noo tahay in Hodan Naaleeye loogu magacdaro iskuulkaas secondary school ku yaala magaalada Toronto dhammaan ummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo mahad carabo iyo tiimkiisa oo isku duubana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqadan wanaagsan ee aad u haysan community-ga Soomaaliyeed meel kasto ay joogan dhammaan ummada Soomaaliyeed isku duubni iyo wadajir iyo wada tashi iyo walaalnimo iyo qof kasta oo community-geena magac ku leh in magaciisa kor loo qaado hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba in magaciisa kor loo qaado ba sharaf iyo karaamo iyo cizi intaas banoo ah dhammaan ummada Soomaaliyeed mar labaad waxaan leeyahay hambalyo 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 waana u duceynayaa walaashay Hodan Naaleeye
waxaan leeyahay ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxay ahayd qof soo halgantay, qof kasta oo soo halgama oo ummadda Soomaaliyeed u soo halgamana lama ilaawi doono, taariikhduna ma ilaawi doonto, dadka Soomaaliyeedna ma ilaawi doonaan, magaciisana kor bay u qaadi doontaa. Waa salaamintihiin mar labaad. Waxaan mar labaad u sii mahad celinayaa mahad carabow iyo tiimkiisa. Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo ah Cabdishiil Xasan Xirsi Bakin, ahna bahweynta odayaasha sportiga ee magaaladan, turana ahna guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka. Runtii maanta waxaan joogaa xafiiska ama studioga Ustaad Mahad Carabo iyo Bakri Medio oo runtii ummaddan shaqo fiican u haya oo wax badan oo volunteer u qabtay. Waan u mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay wax kale nama dhihi karnay. Jasaakallah. Ilaahay kheyrkaasi ummadda waxa u haysaan Ilaahay naga siiyo. Maanta halkan casimaadan shaqadan dheer oo runtii uu soo abaabulay Ustaad Mahad Carabo oo ah xasuus aan ku xasuusanayno kuna qiimeynayno uguna ducaynayno walaasheen Hodan Naaleeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, imtixaankeedana Ilaahay u fuudo, qabrigeedana Ilaahay waasac uga dhigo. Runtii farxad waxaa noo ah haddaan nahay communityga Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Canada, especially magaaladan Toronto ee Canada, magaalada ugu weyn ee Canada, in walaasheen Hodan Naaleeye micnaha iska da annaga ummaddii Soomaaliyeed ee ummaddii kale waddanka ku nooleed ee caddaanka ahaa isku dhex jiray, madow iyo caddaan isku dhex jiray, inay u garteen iskool waddankan magaaladeena Canada ku yaalla xaafadan Van. Oo macnaha Van waa xaafad kale, haddaan sample usoo qaato waxay u dhigmataa xaafadii Holudaag iyo Madiin oo kale. Macnaha waa isku area, waa Toronto area laakiin oo kala fog, sida Holudaag iyo u kala fog yihiin iyo Madiin oo kale, sidaasoo kale weeye. Marka iskoolkaas oo runtii la oran jiray Benjamin la oran jiray oo ku yaalla Van, oo nin runtii Ingiriis aha oo markiisii hore aad iyo aad u ahaa raggii cunsuriyadda u ahaa oo dadka isleefka waxeyn jiray oo iskoolka loogu magac daray, ayaa dadkii xaafadda deganaa Lowla ay Hodan Naaleeye Ilaahay u naxariistee ee xaafaddaas ka tirsaneed, kana aheed qof active oo xaafaddaas caddaanka degan. Xaafaddaasna waa xaafad ay Soomaalidu ay ka tahay 0.1 ay ka tahay, waa xaafad ay degan tahay caddaanka una badan dadka waddankan ku nool Talyaaniga iyo dadka runtii Yuhuudda ah. Marka runtii waxaan aad iyo aad ugu ololeeyay oo gabadhan aad ugu dagaalamay waa dadkan oo waddankan ku nool, ama Jewishka la yiraahdo ama Yuhuudda la yiraahdo. Waan u mahadcelinaynaa inay u ololeeyeen una dagaalameen boqolkiiba xaafadda dadka degan 90% Hodan Naaleeye ayay u nool cina u ololeeyeen. Marka iskoolkii maanta waxaan farxad noo ah iskool weyn oo high school oo iskoolada ugu qeyb badan oo waddanka xaafaddaasna ay tahay xaafadda ay degan tahay dadka lacag leyd ah oo waddankan adduunka meel kasta loo joogo waa dabaqad. Dabaqadda ugu sarreysa dadkii ahaa oo degan inay maanta iskool high school ah loogu magac daray Hodan Naaleeye, Hodan oo runtii communitygeena Soomaaliyeed Ilaahay u naxariistee ka aheyd qof waddaniyada Soomaalinimada jecel. Aniga hadda Bakin oo nila hadlaya caawa, runtii waxyaalo badan oo youthka ah aan ballan ku lahayn inaan ka igala shaqeyso, runtiina aheyd qofkii iska lahayd fakarka ah waddankan in lagu waxeeyo, igalana tashatay in lagu waxeeyo kowda Luuliyo. Ra'aygaasi fakarka qofti iska lahayd ba aheyd, laakiin Ilaahay ma gaarsiin oo waqtigeedii ayaa ka hormaray. Marka runtii waxay aheyd gabadhaas gabar kudayasho mudan, ummaddana ha ogaadaan qofkii ummadda wax u qabta muslim iyo gaal, caddaan iyo madowba, inuu ka heliyo macnaha recognize, ixtiraan. Wixii muslimna waa u duceynayaan, wixii aan nan muslim ahayn sidaan oo kale maanta iskoolkaas kale oo high school oo nin English ah oo runtii magac ku lahaa adooda caddaanku magac buu lahaa, laakiin annaga haddaan nahay dadka madowga ah, dadkii slaifkii waxaa ka shaqeyn jiray ahaa, in maanta iskoolkii dhammaa magac intaasna uu soo lahaa maanta Hodan Naaleeye oo ka timid Soomaaliya oo dhex degan xaafad ay deganeed oo xaafadaas xaafad lacag ley ah, inay 70% u codeeyeen codkeena maanta ku heshay. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay Hodan oo kale iyo kuwa lamidka oo wax u qabanaya in la taageero, ogaadana
qofkii wax wanaaga qabta xaq ilaahayna waa ka helaya aakhirana waa ka helaya recognition waa ka helaya marka umada Soomaaliyeed waxaan aad ugu codsanayaa wadankeena dhibaato ku jira wadankan aan joognay Canada caruurahaani waa la socotaan dilka iyo xabsiyada dadka ugu badan waay marka umada Soomaaliyeed especially qaybta sportiga loo laan maanta magaci sportiga ee Canada ee Toronto aan ku hadlayo waxaan ka codsanaynaa in aan garbaha is qabsano caruurteena badbaadino dadka caruurta wax u qabanaya oo badbaadinaya in la taageero qofkii taageerana aakhirana waxbuu ka helaya adduunkana magac uu ka helaya qofkii aan wax u tari karin waxaan ka codsanaynaa inuu macnaha adankiisa iyo afkiisa oo ka ilaaliyo su asagana ajir u helo dibna uu iman marka runtii Hodan Naaleeye mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raji'un walaashay Hodan Naaleeye adduunkii waa ka tagtay laakiin ducadii weli waa ku wadnaa magacaagi iyo sharaftaadina wali weejidaa marka meel ka xasuusteen ajnabigii oo wadankan ku noolaa waxaan runtii rajaynaynaa insha Allah hadaan nahay anagoo baahda sportiga ee umada Soomaaliyeen inaan Soomaaliya meel aduu magacaaga uu ku yaalo oo aduu magacaaga ku recognize yahay inaan macnaha anaguna ku ololeyno anoo ku hadlaya magaca sportiga loo laanahaynin activist la figeeyga oo xaqabadka xaqqa wax ku fiican waxa igu balanay insha Allah inaan hadii Ilaahay uu guuleysiyo meel ka mid ah wadamada Soomaaliya inaan ama garoon basket ama garoon kubadda cag inaan kuwa magac daro ana anuguna lead ka qaato Ilaahay Ilaahay ka bariya Ilaahayna waxaan ka codsanayaa inuu Ilaahay uu garab galo baxda sportiga ee umada Soomaaliya maqleysana waxaan ka jeclaanahay inay ugu taageeraan programkaas because qofka sharafta leh oo umadaan xuso qabtay in la qiimeeyo waa waajib loo duceeyo lana la xuso marka Hodan Naaleeye Ilaahay ku jannada ka waraabiyo ehelkaagi iyo caruurtaada ka tagtana Ilaahay ka gadaasha ma finnayo Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ayagana caruurtaadi ay raacaan liidkaagi iyo wadaninimadaadi iyo Soomaalinimadaadi inuu Ilaahay caruurtaadan raacsiyo familkaagana waa familan garanayo reer Naaleeyo dhan waa dad wadaninimada iyo Soomaalinimadu ku weyntahay reer Naaleeyo meel ay joogaan adduunkan waxaan leeyahay samariyimaan inaka kaliyana hodan nagama dhimane Soomaalo dhan bay ka dhimatay Ilaahay samara naga wada siiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa farxad weyn noo ah fan iskoolkii ku yaalay ee high schoolka ahaa in loogu magac daray walaasheen Hodan Naaleeye oo ahayd shaqsi u soo shaqeysay ummada Soomaaliyeed iyadoo matalaysay Soomaali Canadian waxay Hodan ku nafoysay ayadoo shaqo ku jirta shacabka Soomaaliyeed iyo dadka masaakiinta ah Hodan waxaa farxad weyn noo ah in loogu magac daray iskoolkaas oo loo bixiyay dugsiga sare ee Hodan Naaleeye secondary school ee loogu magac daray Hodan Naaleeye wuxuu qiimo noogu yeelayaa waxqabadkeedii walaasheen Hodan Naaleeye anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada rajada jiilka cusub iyo dhamaan dhalinyarada ku nool dalka Canada especially magaalada Toronto waxaan leeyahay aad ayaan ugu faraxsanahay waan soo dhaweeyaynaa shaqo fiican ayay qabteen community ku nool fan iyo community-ga Soomaalida iyo all Canadian waa mahadsantiin bismillaahir rahmaanir rahiim waad mahadsantahay walaalkay mahad magacayga waa Yusuf Abikar Cali anigu ku hadlaya magaca jaaliidda Soomaaliyeed ee Canada iyo magaca Somali Hall of Fame waxa runtii farxad noo ah caawo ay bishu tahay March 19 sanadka 2021 in walaasheen Ilaahay naxariis jana hasiye Hodan Naaleeye loogu magac daray school ku yaala Van runtii hadii aan ahay jaaliidda Canada farxad ayay noo tahay in Hodan Ilaahay qabrigeeda u waasiciye loogu magac daro school schoolkaas oo runtii ay ku heshay cod 42% runtii waxaa farxad noo ah mar kale in aan maaragtay ka hambalyeyno ku faraxsanaano dhiirigelino ardayda dhigan doonta glasskaas iyo iskuulkaas mar kale dhammaan jaaliidda Soomaaliyeed ee Canada ama adduunweynaha oo dhan waxaan leenahay hambalyo walaasheen Hodan Naaleeye Ilaahay ha u naxariisto Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo Allah ka dhigo runtii aniga shaqsiyan Hodan waan la soo shaqeeyey dhowr program baan kala soo shaqeeyey festivals tuition waxaan kala soo shaqeeyey waxyaabo tiro badan runtii waxay ahayd gabar aad iyo aad u wanaagsan Ilaahay ha u naxariisto mar kale
ما هي المامي كرنا هذا ولا شيء إن مركا وحيد لا يعيد دمانتين بعد ميديا ما عاد عرو يو أصحاب تيسا يس دمان سومالي هول أوف فيم بعد ما سنتين بسم الله الرحمن الرحيم إن رنتي ما عاد أدو ما سنتها برنامج كان إن قيمها بدن رنتي لقوا وينين يو لون دبل دقيو إن رنتي ليجسي قاي لهذا الله ونحرسته إن هذا ناليه oo kamid ahayd baahda warbaahinta ee magaalada Toronto iyo guud ahaan dalka Canada ba sida runtii aan ka warqabno in Hodan Naaleeye in runtii magaalada Toronto waxay ka bilowday sida aad ogtihiin barnaamijkii ama televisionkii la oran jiray Integration TV oo aha television isdhex muujinaya runtii isdhexgalka bulshada dhalinyarada waddanka ku dhalatay ee dadka meel dhaxaadka ah dadka yimid ee waxa ay jecleed in qoomiyadaha kala duwan oo ay waddankan la degan yihiin inay ummadaasi isku xirto waddankan aan deganahay Canada oo ah waddan multicultural ah ama runtii bulshooyin dhaqamadooda kala duwan ayaa isugu wada yimid marka qol walba inay dhaqankeeda haysato oo dadka iyo dalka iyo meel walba isku xiray ahayd runtii Soomaalidu waxay tiraahdaa waarimay sidee war ka haro runtii Hodan Naaleeye in Ilaahay naxariisti jannaalaha siiyo waxyaabaha aniga muxdin jaamac ahaan aan ku xasuustaa waxay tahay in mar idaacadaha warbaahinta caalamka ay la wareystay een ayaa waxa la yiri waddankii ba tagtay dagaal ka socda een waddan amaana ka tagtay bal Soomaaliya ka waran marka een waxyaabaha runtii aniga isoo jiitay oo aan kaga dayday waxa kaga mid ah een inay tiri Soomaaliya runtii idaacadaha caalamka waxay ka bixiyaan sawir qaldan bay ka bixiyaan waxay soo tabiyaan caruur gaajaysan een burcad badeed een niman war loora een dagaal sokay waddan ka dhacay daara burbursan marka een anigana waxaan runtii aan goostay tiri ana waddanka tago inaan muqaalada wanaagsan aan ka bixiyo sawir qurux badan horumarka bulshada waddanka ka socda dhismaha waddanka ka socda isbeddelka waddanka ka socda runtii gabadha Soomaaliyeed waxay ahayd qayb weyn ku lahayd runtii horumarka bulshada ee dadka Soomaaliyeedba sidaad u ka warqabtana idaacadaha ama warbaahinta marka adigu maamuleyso oo aysan ahayn idaacad lagu leeyahay ama hay'ad gaar ah oo runtii editorial board leh oo wararkeeda la tafatiro oo aad tahay in kaliya adigu aad maamuleyso runtii maanta oo ay naga hooseyso haddaad dib ugu noqotaan barnaamijyadii Integration TV ay duubtay ma ka helaysid barnaamij ay dad ku durayso barnaamij ay dowlad ku durayso barnaamij ay dowlad goboleed ku durayso niman siyaasiin ay iska celinayso la dagaalamayso ay u adeegsanayso warbaahinteeda ma jirin runtii legacy waxay ka tagtay oo dadka iyaga warbaahinta ku jira runtii aan kaga dayno gabadhaasi Soomaaliyeed ayadoo gabadha ayay waddankan ka tagtay oo waddanka ku noqotay gobol kasta oo Soomaaliya tagtay runtii barnaamijyada soo gudbisana waa arkaysa marka haddaan ku soo noqono runtii sida waddankan Canada ama bulshada waddankan ku dhaqan ay u abaalmariyeen waxay ahayd magaalada Van oo ka mid ah dalkan Canada gaar ahaan magaalada gobolka Ontario ayaa waxaa jiray dugsi la yiraahdo Van Secondary School dugsi sare ayaa waxaa dhacday Soomaalidu umaysan codeynin dadku maysan dhihin gabadhaasi iskuulkaas ha lagu magacaabo laakiin runtii waxa ay galabsatay oo runtii ayadu ay sameysay legacy ummadda ay uga tagtay ayaa waxaa loo gartay in iskuulkaasi lagu magacaabo oo la yiraahdo Hodan Naaleeye Secondary School ku yaala magaalada Van waana runtii maamuuska ugu weyn oo qof la siin karo magaca Hodan Naaleeye iskuulkaasi markaa fiiriso waxa uu runtii sharaf iyo u yahay magacba qof kasta oo Soomaaliya qof kasta oo Afrika ka yimid qof kasta oo madow qof kasta oo muslima ayaa arkaysa legacy-ga waddankaas ay ka tagtay legacy-ga waddanka ay uga tagtay in maanta 100 sano dambe inay dad taariikhdooda ay oran doonaan ama siyaasiin noqon doona waxaan ka soo baxay dugsiga sare ee Hodan Naaleeye ee magaalada Van waana runtii fursada ay dadka warbaahinta ku jira weli ahaystaan inaad warbaahintaad uga faa'iideysato inaad wax ku dhisto waa dhici karaysa adiga warbaahinta ku jira in macnaha dad mas-uuliyiin aad ku dhacdaan in adigu si gaar ah lagu takooro in lagugu dhibaatay waxqabadkaaga laakiin marna inaad ku aarsato warbaahinta inaad isku dayin in Hodan Naaleeye runtii legacy-geeda uu dabaaldegayna Allah u naxariisto barnaamijkan runtii waxaan filayaa in dadka Soomaaliyeed oo meel kasta joogaba in Hodan Naaleeye wanaageeda iyo sharafteeda iyo dabaaldegga aan u sameynayno legacy-geeda inuu wax weyn noqdo aniga muxdin ahaana intaas aan ku soo gabagabeynayaa mahad barnaamijka soo saarana waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantahay waa mahad carab oo cali oo idin leh nabadiino